istiidiyaha aanu ku leenahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Waxaan ugu soo booqday Maxamed Khoshi oo ah gudoomiyaha gobolka Streetland oo ka tirsan waddanka Sweden. Maxamed, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee BBC TV istiidiyaha aanu ku leenahay magaalada Stockholm. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Yuusuf, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa xafiiskan quruxda badan ee BBC TV ka furay magaalada Stockholm. iyo dadaalka iyo hamiga fiican aad haysaan, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waad mahadsan tihiin. Si fiican noo soo dhaweyseenna waan idinka mahadnaqaynaa. Runtii dhalinyaro firfircoon baa tihiin TV-gii BBC TV-na waxaan arkaa maanta. Xafiiska quruxda badan iyo dadaalkaad u gasheen iyadoo badanaa TV-yadu ayna xafiisyo ka furan Sweden, aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa. Aad iyo aad. Ugu horreyn, waxaa tahay jahliyadda gobolka Streetland ee Soomaaliland gudoomiyaheeda. Maxaa kugu qabsoomay sanadkii ina soo dhaafay, Maxamed? Yuusuf, haddaan wax ka taabto jahliyadda Soomaaliland, sidaad la socotaanba waddanka dhan ee Sweden baaxadda iyo mugga leh, waxaad aaminsannahay, ummadda reer Soomaalilandna aaminsan tahay inay tahay jahliyadda ugu waxqabadka badan 2019 sanadkii imika gabagabada ah. waxaad la socotaan oo goobjoogaad ka ahaydeen xalfadii 18-ka May oo miisaankeedii iyo meeqaankeediiba waagii hore xoog uga muuqan jiray waddamada Yurub inay sanadkan keliya ka muuqatay magaalada Linköping gobolka Streetland, iyadoo halkaan iskugu keenay xildhibaano isu dhisha iyo wasiirada Soomaaliland ka socda iyo fanaaniintii qaranka, fanaaniintii ugu cuslaa Mucaddegan oo dalkeenu ka dalabnay, inay kulmisay bulshadii reer Soomaaliland ee qoqobka iyo doorashada ay ku keentay kala qaybsanaanta, in aanu mideenay oo xalfadii ugu miisaanka badneed ee ugu quruxda badneed ee ugu weyneed ay ka dhacday sanadkii ayaa ugu weyn waxay qabatay. Waxaa kaloo noo qabsamay inaanu reer Soomaaliland oo mid ah oo mideyno lokaal weyn oo 25 sano ka hor aan laga furin magaalada Linköping aanu ka furnay. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu reer Soomaaliland isku xirayeen maanta ay meel u wada jeedaan, jaaliyad leeyihiin, kala dambeyn iyo hoggaamin ay leeyihiin. Marka wax wanaagsan oo qurux badan noo qabsamay bulshada reer Soomaaliland aragto, ummadda Soomaaliyeedna ay aragto. Waan gartay. Maxamed, waxaa la yidhaahdaa jaaliyadaadu inta badan shaqadeedu waa rakiig oo muddooyinkii ugu dambeeyey kama dhex muuqato magaalada Linköping iyo gobolka Streetland. Maxaa arrintaasi sababay? Dee ma qaba anigu jaaliyadda mushaharna laguma qaato, cidina lacag qof laguma siiyey, dad reer Soomaaliland oo isku duwan baanu laheeno, hoggaamin iyo kala dambeyn baanu laheeno, nin waliba wuu shaqo tagaa, hawshiisii shaqsiga aheedna u dheer tahay. Say u socotana maanta maalin ay kaga fiican tahay ma arag, imaanayna soo marin. Marka waxaan aaminsanahay in yaroo dabad jooga mooyaane meelaha wax ka tirtiraahda, jaaliyaddu maanta ugu qurux badan tahay oo ugu wanaagsan tahay oo kala dambeyn iyo nidaam ay leedahay. Aad iyo aad. Jaaliyaddaadu, Maxamed, waxay jirtaa 7 sannadood. 7 sannadood adigaa gudoomiye ka ah, maxaa sababay arrintaasi? Waxaa sababay waan idhan karaa horta saad la socotaanba haddan taariikhda dib ugu noqono, waxaa jirtay jaaliyad reer Soomaaliland lahaayeen oo 1990 la sameeyey dalka baan noqo aan iman. Jaaliyadda Linköping bay ahayd fadhiid bay noqotay dalka. Markaanu nin waxaanu go'aansanay anagii iyo mararka trayer inaan Soomaaliland jaaliyad u sameyno. Yuusuf, heer bay soo gaadhay. Dadku waad ogtihiin dadkii hore mooyaane dadka dambe inay dadka dambe badnaayeen. Heer bay soo gaadhay ay dadkii qaar ka cararaan magaca Soomaaliland iyo calanka Soomaaliland, maadaama oo ay Norway dad badan ku dhibaataysay calanka Soomaaliland. 7 sano waxaa sababay oo lafdhabar u noqday inaan soo taagnaado. Anigu waxaan ahay shaqsiga keliya ee u bararay Soomaaliland, sheegtay inaan Soomaalilander ahay, calankeeda kor u qaaday, guri kasta iyo albaab kasta garaacay. Marka taasaa u sababa dadka dareenka inay ka timi, shacabkay ka timi, anigu shaqsi baan ka ahay oo waa la bedeli karaa, qof kalena way keensan karaan. Waxaan aaminsanahay dadku inay ka dhex arkeen un wax qabadkayga iyo sidaan Soomaaliland daacadda ugu ahay, iyo inaana xusbi ku tirsanayn, aan xusbi mucaarad iyo muxaafid, aana u kala qaybin reer Soomaaliland,
aan jindahaygu yahay inay Soomaaliland mid ahaato ruuxa Soomaaliland aan toos u taabano marka taas uun baa keentay marka wax kale oo laaluushiyo wax la jeclaadana maaha mar haddana mushaharba kaas u galay faa'iidana aadan ku qabin waa lugooyo uun qofku wax loo soo celceliyaa iyo wax laga dhaxarkay uun maaha wax kale oo xasha wax kale oo ku lamaani ma jirto kursi afrikana maaha waa kursi jaaliyadeedo qof kastoo mid laami sharci u leeyahay inuu isku soo sharaxo mid laami activate yahay oo qabto marka waa sida aad iyo aad arinta haddii aynu waddankii eegno waxa tagtay sanadkii sanadkan 2019 dalkii maxaad ku soo aragtay waddankii tii horaan u sheegay oo dalkii si fiican iyo hidiro fiican iyo waxqabad fiican baa iga muuqday inkastoo gadaal intaan soo noqday kabacdi ay dee commissionkii la isku qabsaday baarlamaankii la kordhistay laakiin mar walba waxaa noo muuqda dadkii iyagan dhallinyarada ah hildiilo muuqata noo muuqata waxa weeye mar walba Soomaaliland hore u socotay inaanu aragno oo caqabada baarlamaanka iyo commissionkana ee laga gudbo halkana waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha xisbiyadaba inay xal waarta ka gaadhaan khilaafka soo noqnoqday ummadda masaakiinta aan la isku dul haysan hore loo socdo baan soo jeedinaya maxamed ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa jahliyadaadu sanadka 2020 maxay u qaban doontaa dadka reer Soomaaliland ee ku dhaqan gobolka Streetland oo su'aal fiican waxaan rajeynaynaa horta 18kii May oo adduunka laga saqeeriyo cadow badan iyo dad badan oo xumaaltashiil hiba ay iskugu tageen oo aada imika aan dee ummaduna qiraysa say waddamada ingiriiska iyo maraykanka iyo jarmalka iyo halkan iyo inay waagi hore awood ku yeelan jirtay sanad ka dhowatay jaaliyadda Soomaaliland ee gobolka Streetland ba xalfad ugu weyneed qabatay maantana waxaanu rajeynaynaa bulshada halkan uga cadeynaya inaanu qaban doono 18kii May haddii rabadaan soo gashan aan kasoo hormarin doono haddii rabadaan ay May kadib dhacdana aan May qaban doono xalfad weyn oo agaasiman fanaaniintii heer Soomaaliland ama Soomaaliyeed ee qaranka u heysi jiray aan la wadaagi doono korna aan u qaadi doono magacii Soomaaliland iyo maamuuskii Soomaaliland okay aad baad u mahadsantahay aad iyo aad Yuusuf mahadsantahay